golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya bulshada rayidka siyaasiyiinta dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ay ka soo qayb gashay munaasabadan mudanayaal iyo mar weyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib mudane madaxweyne mudanayaal iyo mar weyn waxaan ka mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh ee soomaaliyeed ee isugu timid madashaan sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku marti gelino gurigoodii iyo deegaankoodii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. waa ka mahadnaa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. waxaan leenahay sida aad ugu dulqaadateen ugu samarteen ayakatalinta iyo maslaxada ummadda soomaaliyeed madaxda sharafta leh aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idinahaa gurigiinnii kamaydnaan maqnayna xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idinahaa. sharaf bay u tahay reer galmudug inaad ka aqbasheen soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha soomaaliyeed dhigaan inaad ka aqbasheenna sharaf gaar ay u tahay meel walbay joogaanna waa ogyihi. mudane madaxweyne mudanayaal iyo mar weyn shirka ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday waana horkiina laga akhriyey iyadoo lagu cabbiray waqtiga iyo xaaladda dalku marayo. waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda soomaaliyeed ka sugaysay intii talaka geysatay, intii tilmaan fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna waa mahadcelinaynaa. ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka idhaahdo. waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo waqtigii la joogay iyo xaaladii kala guurka ee dalku uu gelayo mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habbooneed in laisku soo raacay, la soo gudbiyey miiska ay saaran tahay, halkaana aan ka rajaynayno inay kasii socoto iyadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno. dadka reer galmudug waa uga mahadcelinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka dhammaan mas-uuliyiintii soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. aad iyo aad baan reer galmudug meel ay joogaan uga mahadcelinayaa. waa mahadsan tihiin reer galmudug, runtii waxay muujiseen niyadsami iyo dadaal laydinku yaqaanay, laydinka sugayey, laydinkaga fadhiyey. marka mahad ballaaran baan reer galmudug gaar ahaan dadweynaha caasimadda si gaar ah ugu mahadcelinayaa siday isu xilqaameen. sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda galmudug iyo kan shacabweynaha galmudug, si farxad leh u soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15 Agoost.
madaxweyne mudan ayaa leeyahay mar weyn gogosho waa sideedii in la sii joogaan ku faraxsanahay in la yimaadaan ku faraxsanahay sidii baan ka sii dadaal badannahay waxbaa ku sii daraynaa waxaan leenahay inta joogtana ha teginina inta dhibanna ku soo biira insha allah runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafnay ama meelihii aan diyaargaroobu waqtiga gaaban u galay 15 beri baan haysanaa annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirka wadatashiga ah ee meelaha dhaxalka ay ka soo baxeen marka reer galmudugii oo muddo haysta oo 15 gaartay intaan sheegnay wax ku darmayne waa la imaanaynaa insha allah mar labaad iyo mar saddexaad madaxda qaranka madaxda sharafta leh dhammaanteen waxaan ka mahadcelinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba naba kugu sharfay gogoshaan naba uga aqbalay waxay noo tahay sharaf waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelinta runtii naba kugu darayba waxaan leenahay soo dhowaada gurigiina ku soo dhowaada gogoshiina ku soo dhowaada meeshiina ku sii jooga aniga haddaan shirka meelmeela ka idhaahdo waxa weeye nin odagay gogoshaan ahay oo ima fura shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay warkaloo iga furay ma jiro oon bogaadin iyo farxad aan maddaanahay reer galmudug inaan ku soo dhoweyna gogosha soomaaliya aan ahayn waxaan leenahay mar labaad inta joogta ayna waa sii joogi kartaa waqtigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa culays iyo midna naguma ahan reer galmudugna waxaan leeyahay meelaad joogtaan ma waa mahadsantihiin sharaf bay noo tahay inaan gogoshii soomaaliyeed aan ku laablaabanno nala ka aqbalo nala ku tixgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.